su dhawaad wata duurnimo aan sida media fadlan hadii aan ugu cusub taas subscribe oo meel ka furo daawo warkii ugu dambeeyay waa duurnimo sabdi ah qodob xasaasi ayaa soo socda fadlan la joog qarax xoogan oo la eeg ciidamada ka tirsan Itoobiya isla markaasina qasaaro xoogan halkaas lagu gaarsiiyay askar aad u farbadan ayaa dhimatay warkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya shan qof ayaa dhimatay geesta kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay dileen in ka badan 20 qof wararkii ugu dambeeyay ayaa daawanaysan daawada fadlan la joog faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday qaraxyo oo saacadihii la soo dhaafay ciidamada ka tirsan Itoobiya lagu la eegtay qayb ka mid ah gobolka Bay ee koonfurta Soomaaliya qaraxyada oo ahaa nooca miinada ee meelaha fogfog laga fogo ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay la kacday kolonyo ay la socdeen ciidamada Itoobiya halkaas maraya ama maraya inta u dhaxaysa magaalooyinka Qansax Dheere iyo Bardaale ee gobolkaasi isla markaasina miinooyinkaasu dhulka lagu safay waase ahaatee qaar markay halkaasi ay marayeen kolonyada halkaas la wada qaraxday wararka ayaa sheegaya in qaraxyadaasi ay ku dhinteen ku dhawaad shan askari kuna dhaawacmeen tiro intaasi ka badan oo ka tirsan ciidamada waddanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgallada midowga Afrika ee AMISOM ee ka socda gudaha ee ku jira gudaha Soomaaliya ilaa ay hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dawladda iyo maamulka gobolka Bay ee ku aadan weeraradaasi loo adeegsaday qaraxyada culculus isla markaasina deegaanada u dhow halkaas laga arkay inta badan ururka Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufoo ka dhaqaaq ah ku qaado ciidamada kuwanta ah ee ku sugan gobolka Bay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya isbuucii la soo dhaafay ee qaraxyo sidaan oo kale ah in ay halkaas la beegsadeen ururka Al-Shabaab kuna beegsadeen ciidamada Itoobiya halkaas qasaaro xoogan soo gaasisay dhinaca kale Al-Shabaab oo sheegatay in ay dileen in ka badan 20 askari oo Itoobiyaan ah halkaasina ku xasuuqeen ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay qaraxyo kula eegteen ciidamada Itoobiya ee duleedka degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay koonfurta galbeed ee Soomaaliya warbaahinta taageerta ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxyadaasi lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ka baxaya degmada Qansax Dheere kuna sii jeeday Bardaale halkaasina ay qasaaro kala duwan lagu gaarsiiyay ciidamada Itoobiya sida wararku ay sheegayaan dhanka kale Al-Shabaab waxay sheegtay in ay ilaa iyo 6 qarax la beegsadeen kolonyadaasi inkastoo aysan sii faahfaahin qaraxyada xoogga u leekay maadaama miinooyinka qaarkood la sheegay in halkaasi ay ku aaseen Al-Shabaab ayaa sheegtay in ugu yaraan 20 askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya lagu dilay qaraxyadaasi halka in ka badan 10 kalena lagu dhaawacay hase yeeshee taliska ciidamada Itoobiya ayaan weli wax war ah ka soo saarin qaraxyada lala eegtay ciidamada iyo sheegashada Al-Shabaab sidoo kale saraakiisha Qansax Dheere iyo Bardaale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkaasi koonfur galbeed ayaa ilaa iminka ka hadlin khasaaraha rasmiga ah ee gaaray ciidamada Itoobiyaanka ah markasta waddadaas ay soo maraan kolonyada ciidamada Itoobiyaanka ah waxaa lala eegtaa qaraxyo waaweyn isla markaasina ururka Al-Shabaab ayaa ku faano inay halkaasi ku dileen saraakiil badan oo ka tirsan Itoobiyaanka dhinaca kale ogow sababta dowladda farmaajo ku diidan tahay in ay la tashato dowlad goboleedyada isla markaasina ay doonaysaa in ayagoo la tashanin ay doorasho dalka ka dhacdo waxaa si weyn isu soo taraya baaqyada loo jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya in ay wada tashi la sameyso dowlad goboleedyada dalka ka jira si loo qabto doorasho loo dhan yahay amni ah laguna wada qanacsan yahay laakiin dowladda federaalka ahi ilaa hadda kama jawaabin baaqyadaasi isla markaasina dhagjal kuma siinin xilligii xafiiska loo idmaday golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya muddo sanad ka hor ayaa isugu dambeysay shir ay isugu yimaadaan dowladda goboleedyada iyo dowladda federaalka kaas oo fashil ku dhammaaday kadib markii dowladda federaalka ahi ay si cad u diiday soo celintii golihii wada tashiga ee madasha qaran sidoo kalena ay diiday in wada tashi laga yeesho sharciga doorashooyinka oo markaasi baarlamaanka yaalay labadii shir ee u dambeeyay ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay ka yeeshay Soomaaliya waxay si weyn ugu hadleen in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadato door mas-uuliyadeed oo wada hadal degdeg ah isugu keento dowlad goboleedyada dalka si dalka loogu diyaariyo doorasho ka dhacda isla markaasina xor iyo xalaal ahay qof walba Soomaaliyeed uu ku qanco ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya dhagjal kuma siinin baaqyada loo dirayo waxay si toos ah u wadataa maamulidda iyo diyaarinta arrimaha doorashooyinka waa haddii ay doonayso in ay waqti aysan ku darsanin dowladda federaalka waxay doonaysaa in dowlad goboleedyadu aysan wax awood ah ku yeelan habka siyaasadeed ee doorashooyinka qaranka isla markaasina dowladda filla Soomaaliya kaliya ay maamusho doorashooyinka dowladda federaalka ayaa doonaysa in golayaasha baarlamaanku ay arrimaha go'aan ka gaaraan oo dejiyaan iyada oo sheegaysa in ay raacayso dastuurka ku meelgaarka ah ee dalku yaalla maxay tahay labadan arrimood danta ugu jirta madaxweynaha iyo in badan oo ka mid ah golayaasha baarlamaanka waa wax la fahmi karo waxaana ay isku dayaysaa waqti dheeraad ahi hesho isku daydo in ay injineerka noqoto habraaca doorashooyinka qaranka
haddaba mar kasta oo dowladda federaalka soomaaliya ay dib u sii dhigto in ay qaadato mas-uuliyaddeeda ku aadan wadahadal la furo dowlad goboleedyada dalka ka jira, waa mar kasta xilliga doorashadu dib u sii dhacayso. Doorasho ma dhici karta iyadoo aan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aanay heshiiska ahayn, sidaa daraaddeed waxay ciyaaraysaa kaarka ku darsiga, taas oo iyaga ay u tahay mid aysan waxba uga khasaaraynin. Haddaba su-aasha meesha taal ayaa ah, halkee dowladda federaalka soomaaliya doorashada ku qaban doonta haddii aysan wadahadal degdeg ahay la furin dowlad goboleedyada dalka? Furid la-aanta wadahadalka dowlad goboleedyada ayaa muujinaya in dowladda federaalka aysan doonaynin in ay qabato doorasho xilligeeda ku dhacdo, isla markaasina ay doonayso 95% in ay waqtiga ku darsato. Dhanka kale, waxaa muuqata kala qaybsanaanta weyn oo u dhexaysa dowlad goboleedyada oo ku aadan siyaasadda dalka. Haddii uu jiri lahaa culays ay leeyihiin, waa muuqan lahayd waxaana meesha ka bixi lahaa iskaashigii dowlad goboleedyada ay lahaan jireen, tan oo fursad kale dowladda u siisay in aysan cidna u joojin. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka soomaaliya ayaa qorshaheeda ugu weyn waxay tahay inta ay waqtiga ku darsanayaan in aysan la heshiinin maamul goboleedyada dalka, isla markaasina mar allaale markii ay waqtiga ku darsadaan kadib ay miiska wadahadalka usoo fadhiistaan maamul goboleedyada. Dadka reer Muqdisho oo markii ugu horreysay hal go'aan isku raacay, kaas oo khatar weyn ku abuuri kara dowladda federaalka Soomaaliya. Markii ugu horreysay waxaa muuqanaysaa in aragti ama hal go'aan ay isku raaceen shacabka iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho, kaas oo la aaminsan yahay inuu halis weyn ku abuuri kara dowladda federaalka Soomaaliya. Baraha bulshada ee internetka, warbaahinta iyo goobaha kulanka dadweynaha ayaa ku arkaysa dadka banaadir dega oo go'aan isku mid ahi ka qaatay matalaada gobolka Banaadir iyo wararka sheegaya 4.5 lagu qaybsan doono kuraasta ay helayaan, isla markaasina qaarkood ayaa la og yahay haddii arrintaasi la sharciyeyn in kacdoon shacab uu halkaasi ka dhici doono. Go'aanka ay qaataan ayaa ah Muqdisho lama wada lahan ee waa la wada degan yahay. Sidoo kale waxaa muuqata inay ka siman yihiin aragtida ah in aysan cid aan iyagu ahayn go'aan ka gaari karin matalaada gobolka Banaadir. Golaha aqalka sare, aqoonyahanno siyaasiyiin, dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa wada abaabulka dhan ahi go'aanka guddiga isku dhafka ahi ee labada aqal, waxaana socda kulamo isdaba joog ahi. Sidoo kale kulamada waxaa qayb ka ahi saraakiil ciidan, taas oo ka dhigan dadkii u dhashay gobolka Banaadir midoobeen, isla markaasina ay meel ugu soo wada horjeesteen dulmiga lagu haayo gobolka Banaadir. Dadkan oo noocyo kala duwan isugu jira ayaa u muuqda kuwa u diyaarsan banaanbaxyo ka dhan ahi dowladda iyo kacdoon dadweyne si loo muujiyo rabitaanka ku aadan matalaada gobolka Banaadir. Haddii ay dadkaasu wada duuban ay kacaana, waxaa macquul ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, booliska dhammaan inay kusoo wada darsoomaan, halkaasina ay macquul noqoto in filla Soomaaliya ay gilgisho. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa horey u sheegay in kacdoon uu sababi karo qorshaha ka soo baxay guddiga wadajirka ah ee ku saabsan matalaada gobolka Banaadir. Sidoo kale, baraha bulshada ku kulmaan ayaa waxaa ka socdo dagaal xoog leh iyo weerar lagu qaadayo guddiga warkaasi soo saaray, isla markaasi haba ugu badnaaday guddoomiyihii guddigaasi oo isla markaasina deegaan ahaan kasoo jeedo Koonfur Galbeed. Haddii aan arrintani wax laga bedelin, ayaa waxaa laga cabsi qabaa in kacdoon ka dhan ahay dowladda ka bilowda Muqdisho, kaas oo khatar ku ahay dowladnimada Soomaaliya oo Muqdisho kaliya awood ku leh, ayna suurtagal tahay in magaalada laga eryo, isla markaasina gebi ahaanba madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay barkimahooda hor ugu qaataan. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada dhammaan dhallinyarada iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa qaarkood baraha bulshada ku wareejinaya in arrintani aan loo dulqaadi karin. Dhinaca kale, sheikh ka tirsan ururka Al-Shabaab oo sheegay inuu daawo u helay cudurka caabuqa 19, sheikh ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa sheegay inuu daawo u helay cudurka caabuqa 19 ee caalamka kusii faafaya, kaasi oo sidoo kale dad badan ku dilay gudaha Soomaaliya. Sheikh Suldaan Maxamed Aale Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta Al-Shabaab ayaa sheegay in ay jiraan dawooyin dabiici ah oo lagu tacaali karo cudurka caabuqa 19 oo iminka dhibaato badan ku hayo gudaha dalka Soomaaliya. Sheikh Suldaan ayaa sheegay ilaa 4 dawo oo dabiici ah uu sheegay in qaarkood ay ku soo urureen axaadiis laga wariyay Rasuulkeena nabadgelyo iyo naxariis kolkiisa ahaatee. Dawooyin dabiiciga ah ee sheekha uu xusay oo badankoodu ku sheegay af carabi ayaa waxaa ka mid ahi cuud al-khisdi, huruudda oo lagu darayo biyo kulul, geed luqada carabiga lagu yira cirkhusuus iyo geed uu ku sheegay luuban dakar ahib.
waxa xusid mudan in dawooyinka jawaabka ay sheegeen in ay yihiin kuwa aan cilmi saynis ahaan la xaqiijin karin inay daaweynayaan caabuqa 19 sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in qof kasta uu dhakhaatiirkiisa kala tashto dawo kasta oo uu qaadanayo islamarkaasna dhibaato xugun ku keeni karto kooxda al-shabaab ayaa markii hore uu cudurkani soo shaac baxay beenisay inuu ka jiro soomaaliya waxayna sheegtay inuu yahay cudurka loogu talagalay in lagu laayo gaalada si kastaba ururka al-shabaab ayaa markii dambe soo saaray bayaan ay soo saartay u sheegay in kadib kulan ay ka yeesheen madaxdoodu arrimaha cudurka caabuqa 19 ay iska dhex magacaabeen guddi ka kooban 10 xubnood oo la tacaala cudurka caabuqa 19 islamarkaasina aqoonsadeen in cudurkani soomaaliya yaalo islamarkaasina dadka muslimiinta uu dili karo ayagoona horey u sheegeen cudurkani keliya loogu talagalay dadka gaalada ah oo dili kara oo dilayo islamarkaasina dadka muslimiinta ah gaar ahaan soomaalida uu dilaynin ugu dambeyntiina guddi ayay u magacaabeen islamarkaasina ka hortaga caabuqa 19 deegaanada ay gacanta ku hayaan